markii si toosa looga soo celiyey garoonka diyaaraduhu ay ka hadaan kana soo degaan ee muqdisho madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya shariif xasan shiikh aadan ahna musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay hob 261 ayuu qabtay kulan warbaahineedkan waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay sababta keentay soo celintiisa madaxweyne hore shariif xasan shiikh aadan oo ay garbihiisa taagnaayeen senator xuseen iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda soomaaliya xaniifa xaabsade ayaa waxa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey sababta keentay kasoo noqoshada safarkii uu qorshaysnaa inuu ku tago magaalada baydhabo waxaana uu sheegay in qaabka loola dhaqmay ay ahayd mid aan wanaagsanayn oo uusan ka filahaynin inuu ku sameynayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee iminka cabdicasiis xasan maxamed laftigreen madaxweyne shariif xasan ayaa waxa uu sheegay in la wadoogaa qaabkii lagu doortay cabdicasiis laftigreen haddana iyadoo ay sidaasi tahay uusan filahaynin in lagula kaco waxyaaba loo geystay mas-uuliyiin isaga ka horreysay runtii wax maanta dhahay ani runtii aada uguma hadli karo sababtoo ah waxaan filayay maaha marka waxaa filaysaa in aada looga hadlo oo laga hadli karaa sababta waxa waaye baydhabo ma tegi kartid ani hadda wax kastoo dhacaba waxaan filayay mabaha marka waxaadan filayn inaad ka hadashin waa iska dhib badan tahay marka idinkoo raalli ah runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 lasoo dhejiyey beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meeshaas tagaan rabay shalay inaan baxanaan rabnay aniga shalay waanaan hor istaagay waxaanana yidhi 6 saac haddii la gaaro eraboorka laguma degi karo markii waa iska runsanay laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa ayada nafteeda ku talagal ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn waxa ku talagal loo sameeyey ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo eraboorka waa la hadlo waxaan ku yidhi warataanina oday aan ahay diyaaradda waa ii kiraysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo oon si uun adiga tixgelin ah laygu sameeyo waa 10 daqiiqo degaysaa diyaaradda shalay waan filayay in lii sameynayo runtii laakiin maysan dhicin lii ma sameynin anoo tii la yaaban haddana maanta 1 saac eraboorka galnay saacaddaasaan kasoo baxnay anaga diyaaraddayna qaadi laheed waa la diiday waxaana diiday hebelaa diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kulley markii dambe diyaaraddii waxay tiri dee 6 saac la joogaa intaa ka badan nankaana waa la diiday runtii falkaas faal aan aad iyo aad uga xunnahay waaye waxaad anagana qabtana ma ahayn ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay aniga dadkii uun dadkaa dhisteen maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas wax ka hogaaminayaan ahaa waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan eraboorkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beesheeda ay leedahay inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii hadda aniga ma dhihi karo marna ma dhahayo doorasho wax meesha ka socda waa magacaabis oo hal qof ku tasaruufaayo waay inuusan qalinkiisii qabanayn ani waan aaminsanaa laakiin haddana saas ay tahay inaan meesha iska tago odayaasha aan u tago ninku rabana wax kasii daroon lagu sameeyey annaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay cabdicasiis aniga dhowr jeeraan wada aragnay madaxweyne cabdicasiis dhowr jeeraan is aragnay weligay waxaan kala hadlayay waxaan dhihi jiray niyow annaga odaygeen ixtiraam odayaan leenahay waa la yaqaanaa odaygaas kala tasho odaygeen ixtiraam annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan ra-wasaaraha fadhiyo midooda musharixiinta fadhiyaan cabdicasiis wuxuu yidhi shariif xasanow odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin mushaarka u qortay u qoran yihiin shariif sheekhshariif muxudiin ma aniga inaan kira u malayne haddaadan inkirayna waxaan ku yidhi ayadoo lawada maqlaayo madaxdan inay fadhido haddaadan inkirayna maa cadays aa tiraahdi shariif muxudiina beeshaan u horjoogo u ah asaana horjooga noo ah waana la ogyahabe horta waxaan u malaynayna uu sameeyey hadda odaygay wuu inkiray aniga diyaaraddu ii diido ma tegi kartuu leeyahay runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad foolxumo u ah oo annagoo dhanna foolxumo nagu ah asigana foolxumo ku ah waay waxaan filanayna maahaneg dhankooda mas-uuliyiintan kale ee kulan warbaahineedka ku wehelinayay madaxweyne shariif xasan ayaa iska daba qaatay hadalka waxaana midiba midka kale uu uga dambeeyey eedaynta madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya waxay sheegeen mas-uuliyiintan kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi inaan la aqbali karin waxyaabaha lagu sameynayo dadka haldoorka u ah deegaanada maamulkaasi iyagoo tusaale u soo qaatay wixii dhowaan ku dhacay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya profeser jawaari
iyo masuuliyiin kale haddana ku qabsaday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed een waxa aan umad Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqankaas asaga ah ay tahay in laga zuuliyo Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba waxaan umad Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqan xumadaas maanta la doonayo wili hammi kale oo siyaasadeed la leeyahay ee la doonayo maanta in qof noocaas ah oo deegaankiisi dhaqan xumadaas kula dhaqmaayo dadkiisi shacabkii iyo madaxdii asaga ka horeysay weli rajay kaga jirto inuu Soomaaliya xukun ka qabto danaynaya weliba xanta suuqa ku jirtana ay tahay inuu gudoomiyaha golaha shacabku u tartamo waan uga degaynaa umad Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan arintaas qof deegaankiisi matqaana qaadi waayo Soomaali ma qaadi karo arintaas ayada ah marka arin aan raali ka nahay ma ahan waxaan umad Soomaaliyeed u sheegaynaa marka in laga digtoonaado waan ka xumahay wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Xasan waxaan leenahay wax ku qabtay ma ahan runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba titleka ama darajada uu ku gaaray laakiin anaga haddaan qofkeena noo weyn ika noo yar aan hal kob u aan u wada gelino runtii dhibteeda ayay leedahay waan ka xunnahay wax madaxweyne lagu sameeyey ma ahayn waxaad mudneed ma ahayn wax aan raalli ka nahay haddaan nahay dhallinyarada siyaasiinta dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga ku matalayay ogolyaasha sharci dejinta iyo ogolyaasha fulinta kugu matalayay runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo xataa lama raacin waxaad ogtihiin shanta qofada meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqii beesha ashraaf oo aan wada naqaanay aad ayaan uga xunnahay madaxweyne cabdicasiis iyo dadka koonfur galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan sameynin si kastaba ha ahaatee tallaabada madaxweynihii hore ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya looga soo celiyey garoonka diyaaradaha aadan cadda ayaa ku soo beegmaysa iyadoo uu noqonayo mas-uulkii saddexaad ee ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed ee loo diido inuu tago deegaankiisa islamarkaana uu u tartamo kursiga uu leeyahay idaar osmaagne wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland